مدحونها جمهورية الصومالي لان مدن موسبيح عبدي أي حركة كتشري حرون لو بنيي وسارد هرمري تبيرها أي جمهورية الصومالي لان وقرن كجمهورية الصومالي لان وحل صارن إسكوفلنا شها وحصو صاركا دلك جمهورية الصومالي لان مدحونه وح وكرميري قيبها كل دون أي وسارد هرمري تها بيروه أي ككوبان تهاي إسقى أكور جلي أديجيد وسارد داسي سدا أي الصعدان أي قرن كمسؤول كوقت هاي انتا كدب مدحناها جمهورية الصومالي لان وحو كقيب قلي مدشي اللو قده قادي دسمها لوهر قليي وسارة هورمارين تبيرها اي جمهورية الصومالي لان او اي قوبتو كا هايين حمنا كمي دا قولها وسير ردا قدومي كعين كالباد حسبيقا كلمية اي تاليها ايدا كبوليسكا جمهورية الصومالي لان اقاسمها قودة وسارة هورمارين تبيرها اي جمهورية الصومالي لان روبلا عبد موسى ايا كورمي qaybaha uu dhismahani ka kooban yahay iyo muhiimada ugu fadhiyo adeegyada ay qaranka u hayso wasaaradda horumarinta beeraha madaxweyne dhismaha cusub wuxuu ka kooban yahay 12 xafiis oo kor iyo hoos iyo hool shaqaala hoolki shaqaalaha ee waxa kale oo hawsha madaxweyne ka baraha banaanka sawirka soo aragtayna hagaajinta baarkinka iyo diyaarinta meelaha qalabka wasaaradda bidooda la dhigayay aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga gudoomiyihii hore komishanka dadka la socda madaxweynaha maanta furitaanka nagala soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha axmed muumiseed ayaa ka warramay guulihii u hirgalay wasaaradda horumarinta beeraha muddadii uu hoggaanka qaranka hayay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyadoo markii hore wasaaraddu ahayn hore wasaaradaha runtii bilc ahaan iyo shaqaan ba wasaaradda ugu hooseeya ku jirtay laakiin maanta wasaaradaha wasaaradda ugu horeeya ayaan kusoo beernay xagga bilicda iyo xagga shaqadaba mudane madaxweyne wasaaraddu waa wasaaradda wax soo saarka qaranka waa halbowlihii qaranka runtii uu ku faani lahaa haddii roob wanaagsan aanu helnana wax soo saarkeenu aada buu wanaagsanya hadduu roobku yaraadana wax soo saarkeenu hoos buu dhacaya marka caqabadaasi aan ugu gudbi lahayn baanu runtii ku jirnay aanu u samayn lahayn biyo xidhaanadan mashaariic badan baa socota hadda runtii oo aanu rabnay inaan biyaha ku hakinno oo kaabiji ka socda magaa runtii madaxweyne wasaaraddu afartan sano ee xilka madaxweyne hadaysay tallaabooyin badan bay hore u qaaday waxaanu samaynay madaxweyne oo iyadna nagu aan doonaynay inay wasaarada kale naga daydaan halkan dambe waxaanu ka samaynay barkad oo qaada aan ugu talagalnay inay qaado ku foosto oo biyaha waxaanu soo waxaanu xidhnay wasaaradda biyihii dhulka ku dhici lahaa dhan waan xidhnay majaroradii oo dhan barkadaasaan isku geynay siir baa waddanka dibaddiisa kasoo geli jiray waxaanu aragnay inuu siirkan dibadda ka imanya isbeddel carradeena ku keenay madaxweyne marka dibadna waxaan go'aansanay inaan qaybtii soomaasiil ka samayno dibadna waxaan haynaa ilaa 1000 kiish imika siira oo aanu rabno bisha saddexaad markuu roobka intuuna bilaabin inaan gobollada dalkao dhan u qaybina anaku abrooyinkuna noo yaalla iyaga gobollada loo qaybin doonaa dibadna siirkii waddanku lahaa ee hore orijinaalkii ayaanu dib u soo celinay madaxweyne waxaan ka maarmaynaa wixii dibadda inooga iman jiray madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa madaxda wasaaradda horumarinta beeraha ku bogaadiyey dadaalkooda waxqabad ee ay la yimaadeen marka hore aad baan idinku aqbalaynayaa gurigan cusub iyo xafiisyada cusub dhisateen maaladu idiin maalgelisay aad iyoad baan idinku aqbalaynayaa baryahan dambe waxaa nagu batay inay meelaha qarankuna yar hooseeyaan qof kuli meel leeyana aada u dhalaasho taas sax maaha meesha qaranku leeyahay waa inay ka muuqaal badan tahay oo qaran matashaa waa hagaagsantii waa idinku aqbalaynaya guriga qurux badan waxaan ka rabnaa inuu shaqo qurux badan noo qabto shaqaalaha si uu kaxidhaa qurux badanna waxaa la rabaa inay wax wanaagsan soo saaraan haddii kale dee waa qalfoof guri qurux badan iyo suul qurux badan iyo in yaroo dhan yaro aada xarboonaya haddaan wax badan ii soo saaray waxbay tari mayso qofkii waa inay camalkiisa wuxuu soo saaraa ii qurux badnaadaan baa bini aadam wanaagsan xataa diintaasay nafaraysa qofka camalkiisu waa inuu mid wanaagsan noqdaa muuqaalkiisa waxa ka wanaagsan inuu waxbay soo saaraa mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxa uu ka warramay waajibaadka laga rabo wasaaradda horumarinta beeraha ee jamhuuriyadda somalilan beeraha waajibaadka saaran waxa weeye kow dadka maanta adduunka dal wale wuxuu ku dagaalamayaa inuu cuntadiisa hela isagu kaydsado qofkii aan cuntada haysan waa loo talinay waxaa laga imanaya cunto aanad beeran karayn koofid baa dhacay adduunka kala xidhmay dadkii aan waxa beerana dee way baktiyeen ama silicbay ay ku dhammaadeen cuntadii qaaradii udaydaya marka waxaynaan isku diidana in dalkeena cunta inagu filan waa laga soo saari karaa mas-uuliyadda in la soo saara cidda qaabilsanna waa wasaaradda beeraha
وزارة بيرها لبر ربع كم ربنا يدو إنه قطوا وزارة حبيرتها والله قوس عارين إيش قارب بدن يدو بيره كش وحلاق ربعين قارن كي كوه جامس إنه وحصوص عار لبر السنة هراء وحن يسكون ديني إنه بدو توصلوا بايلوت بروجكتس بيرة تصارع تاريخه الرعنو إلى ليه كي هو بير يو حاحي يو شارم كبرو وح بدن بيترسي تذكر وح أركان وح ربيرك هو سوي شيء لكن إنه دتك وحصو صار حوق له صو صار أيانو بهم تام عليه ما هو حسم كان يقول على دول كأنه حوار تاقيم بو بذي مركان كوا واحد عادي بيرة لدونه يا بيرة هلا برو نقوله مال بسكوت حوله والله ما عادي بيره وحنا كم صو صاره وزارة بيره هدي أي بير بحسوا إنه كوب ستة وقتها مشاس إنه بير كوه بونته لبا sannad ugu badan gudeed waa in meesha wax laga soo saaro hadii ka dhul xirashada wasaaradda beeraha waa in ka labada horeysa ay u qaada meesha beer ma tahay kala horan la isugu jeeyay maxaa soo saarto waxba xoolo daaqin weey maru kale haysto laakiin dhulka la xanibaya daran laysan ka bixisa weera dib u jeegareysa mas'uuliyadda koobaad ee ka saar dhulka waxa weey hoggaaminta dalka wax soo saar ina ka ilaalisa dhulka la xanibaya رضوان عيديد إسماعيل أكيد تلفزيون قرن كجمهورية الصومالي الآن عاصمة هرقيسة.